ku dhaqan ismaamulka oo jeer ayaa waxay ka cabanayaan in aanan shaqo la siinin xilliyada ay doonayaan shaqada, sidoo kalena guurkana uu ku adag yahay dadka lixaad kala, sida warkaasi ay noogu hayso wariyaheena Fartuun Isxaaq Cali. Qof walba oo dunidan dusheeda saaran ayaa waxa uu jecel yahay inuu helo qof uu nolosha la wadaago, balse gabdhaha lixaadkooda dhammaystirneen ayaa ku cidloodaan dunida maadaama ragga inta badan aysan rabin dumarka naafada ah. Fatuma waxay ka mid tahay habeenka naafada ah oo ku nool magaalada Wajeer. Waxay Alpha TV uga warbixisay caqabadaha ka haysta gabdhaha curyaamiinta dhanka guurka. Horta anaga gabar naafaanahay, waana fahamsanahay bulshadeena Wajeer waxay tahay. Xaasaawo markay ninka aad wada sheekaysataan oo dareen jecel in wadaago, waa ku yar tahay inaad ninkan iska dhadhiciyo gabadhaan sida ay tahay. Waa naafo, biray ku socotaa, baskeliyay ku socotaa, indhahay laadahay, waa dhagool. Waxa waaye inaad sida ay tahay ku ogolaato, horta way yarto. Haddii ogolaatana maxaan ku dhahay bulshada ka dambeysa ninka ragga ahe dooda waxay keenaysaa ninkan islaantaa mase way sixirtay mase asagaa waxba xididukiisa yacni maskaxdiisa inay shaqeynayn uu yiri waalin. Wajeer haddaa fiirso hadda oo adigasa wari aa tah, bal Wajeer dhaqaad inta gabar oo naafo ah oo cadada guurka gaartay oona guur la'aan ah. Guurku waa nooc, waa nimba nooc. Ku reerka adigu uu kuu dooray uu ku dhahay bal gabadhu way weynaanaysaa, da' baa soo galhaysa, bal hal cunugna ha ka heer ah, wiil qaraaban ku laabno, taas waa ducurati. Markaan waxa waaye gabdhaha waxay dhahaan wiilasha curyaaminta annaga mana qancin karaan wax noocaas camal leh, waxay noocaasay kala kulmaan. Laakiin aqooyinka u yeela dadweynaha waxay dareemayeen qof curyaan ah in maqaantaa uusan guursan karin, waxba u tabcan karin, uu shaqaysan karin. Qofka hadduusan akhrista curyaan ma aha, una cilmi qaba. Dhanka kale, ragga naafada ah ayaa iyaguna waxay ka cabanayaan dhibaatada ka haysata dhanka shaqada. Aadan Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka naafada ah oo ku nool magaalada Wajeer. Wuxuu inooga waramay waxbarashadiisa heerka uu ka gaaray iyo shaqo la'aanta haysata. Marka ciladooyinka ugu badan oo hadda ii haysata waxaa waaye aniga kalixna maaha, anigoo dadka dhammaan naafada u wada hadlaya, shaqo la'aanta adduunka ka jirto oo annaga si goona noo saameysay. Waayo wax baad soo baratay, intaas oo sano soo rafaadaysay, iskool baad soo dhigatay, dugsi baad soo baratay, wax walbaad soo baratay. Markii la rabay intaad ku camal fasho waxaad soo baratay way iska yeelaan waraaqihii. Qofkaad u tagta ood shaqa isiya dhahdana ma aqaana, ma xoogahoo gacan bidxayn miya jirto dhanka naafanimada ma aqaana, oo discrimination miya jiraa moogi, ma I don't know. Dadkii kiyaan u tagnaba weji fiican nagala kulmaya. Si kastaba ha ahaatee, dadka curyaamiinta oo ku nool magaalada Wajeer ayaan looga eexan dhanka shaqooyinka iyo guurkaba. Fartuun Isxaaq Cali, Alpha TV, magaalada Wajeer.